shirkan golaha wasiirada ee maanta uu shirku doominayo madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Ahmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ayaa wasaaradda maaliyadda Soomaaliland ay hor keentay shirka golaha wasiirada oo daraska miisaaniyadda qaranka ee sanadka 2015 shirkan golaha wasiirada oo shirku doominayo madaxweynaha Soomaaliland ayaa dood iyo falanqeyn dheer kadib waxay cod aqlabiyada ay ku ansixiyeen miisaaniyadda qaranka ee sanadka 2015 taas oo noqotay miisaaniyadda dawladda dhexe 180 milyan halka marka lagu daro hay'adaha madaxa banaan ay noqonayso 210 milyan 204 iyo 10 kun iyo 320 dollar sidaasina waxa warbaahinta u cadeeyay markii uu shirkaasi dhamaaday afayeenka madaxtooyada Soomaaliland mudane Ahmed Saleeban Dhuxul miisaaniyadaasi golaha wasiiradu maanta ay ansixiyeen oo gudoomiyey madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland waa odoraska miisaaniyadda 2015 miisaaniyadii sanadkii hore aad xasuusantiin waxay ahayd dawladda dhexe miisaaniyadaasi waxay loogu talagalay 120 milyan oo dollar sanadkan miisaaniyadda dawladda dhexe waxa weeye 180 milyan farq 82 milyan oo korora ayaa sanadkan ku jira marka la isku geeyo waxay noqonaysaa guud ahaan dawladda dhexe iyo hay'adaha madaxa banaan marka la isku wada geeyo waxay noqonaysaa 180 milyan oo waa dawladda dhexe marka hay'adaha madaxa banaan lagu darana waxay noqonaysaa 210 milyan 204 kun iyo 320 dollar bay noqonaysaa guud ahaan marka la isku geeyo miisaaniyadani koror weyn ayay ka sarreysaa miisaaniyadda sanadkii hore marka la eego oo imika dhowr bilood ay ka hadheen miisaaniyadani waxa loo sii diyaariyay inay bilaabanto January ku dhaqankeega in lagu bilaabo xubnaha golaha wasiirada ee maanta fadhigaasi ka qayb galay ansixiyay miisaaniyadda oo doroska miisaaniyadda 2015 ku waxay runtii ammaan farabadan u soo jeedeen wasiirka maaliyadda Cabdicasiis Maxamed Soomaale dadaal dheer uu la yimid karti uu la yimid hawlkarnimo uu la yimid oo runtii wasaaradda maaliyaddu siday kor ugu qaadi lahayd dakhliga dalka oo runtii aad uga shaqeeyay isagoo raacaya talooyinkii iyo awaamirtii madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland ammaan farabadan baa wasiirka loo soo jeediyay sida wasaaradda maaliyaddu ay u shaqeynayso runtii mudane Ahmed Saleeban Dhuxul afayeenka madaxtooyada Soomaaliland waxa uu sharaxay oo kale waxyaabaha muhiimka ee miisaaniyadda qaranka ee 2015 lagu daray miisaaniyadda qaranka iyadoo dawladdu ka diyaar garowdo soo wax kasta dhinaca ku xiran inay ka diyaar garowdo doorashooyinkaasi waxa loogu talagalay miisaaniyadii aanba kharashkii ku baxay sidii komishanku ay u soo gudbiyay wasaaradda maaliyadda ayaa wasaaradda maaliyaddu ay u soo diyaarisay golaha wasiirada laga ansixiyay waxa kale oo ku jira kharashka diiwaangelinta codbixiyaasha madaniga ayaa iyana ku jirta oo loogu talagalay in ay qabsoonto oo haatan baa socoto waxyaabahaas waa waxyaabihii doorashada ku xidhnaa dawladdu sida diyaarka ugu tahay in dalkan doorashooyin ka dhacaan in waqtigeega ay ku dhacaan wax walba ay u diyaarisay si aanay waxan taaqi ugu weyn runtii horena dawladdu ugu ballan qaaday imikana way ku ballan qaadasaa wayna ku ballan qaadi doontaa wax ka turniceega ku xidhan inay diyaariso geesta kale afayeenku waxa uu wax laga xumaada ku tilmaamay hadalla ka soo yeedhay xisbiga wadani waxa nasiib daraa in xisbiga wadani uu maanta iyadoo halka mujtamacaynu ay marayaan oo ku fikiray erayo noocaas oo kale inay ka soo baxaan xisbi qaran oo weliba doorasho doonaya oo axsaabta siyaasadda qarankan ka mid ah waa nasiib darradii ugu weyneed wey xisbiga wadani xisbiyada sida caadiga ah waxaa lagu tartamaa amba la bandhigaa program siyaasadeed oo waxqabad oo ummadda ay u soo bandhigaan shacabka Soomaaliland waxa weydiinaya weli ma aragteen labada xisbi mucaarid oo barnaamij siyaasadeed oo waxqabad oo ay doonayaan challenge-ka ay wadaan inay ku bedelaan xisbiga kulmiye ummadda iyagu soo bandhigaya miisaaniyadda sanadka 2015 ee maanta sida rasmi ah ay waansixiyeen shirka golaha wasiirada ee Soomaaliland oo shirku doominayo madaxweynaha Soomaaliland mudane Ahmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ayaa noqonaysa mid ka soo horeysa waqtigii loogu talagalay Ahmed-Zaki Daar Xasan iyo Cabdullaahi Cali Suudi telefishinka qaranka Soomaaliland xarunta aqalka madaxtooyada Soomaaliland ee Hargeysa